السلام عليكم مجدعي ومحمد عمر علي مدحوين وكو فرحصان هنا سؤال كويديو وحانا قبل هذا السؤال اللي قادي مدحوينها أذهب وحانا كميدها شغالها الدولدة شغالها الدولدة وحانا كم مغنى مدة دور بلاد إذن كحوكنا وحانا كم مغنى سيال بلاد انت اسمرك اللي قصوا تقوه شخصيا أنا وحانا كتك سنة تبكي دي كان دول كان هذا قد يصير أو ماشان على مختار الالكشن كا ما يا اشوا قبا هاي الالكشن ما يا الالكشن هي دبلوماسيه ده وحان لا حريرين اي كاد اشوا قبا نحن حربينا وديو فرصه يا قلاو مرك مد ما وحوينه دولك سو حتى كان شغاله فربدان يا عيدان فربدان كارتود مرك او بخين فنانك ولا دي او وي دنتان كارتود غير وا نوليه كارتود انت علي اجوك تي دنتان اي لو دي اي شاف اي دي مدير ملح وينه واحد خش يكتي ورقات صوص على واحد خش يكتي دين جود إن لو استعمال دون أوكاس لو ما استعمالنا واحد دكان تدبلا أو كتر سنة حكومة تالي وحنا لقي قاري ومدبلا وصوم عليه أريج المسؤولات كه مدير ملح وينه هذا واحد هاي مشرح وتشا كان فلك ملح تنمو وحنا رفع إله جزء دارته محي كاف لك كران تبكي شلي بيتاس يكون عري تارتوب لدليل قاري ويلكي محمد عريض تدلك محمد dulka horta de dalku wuxuu lahaa hay'ado maamula national security council ka ayaa inta fariisay deliberation sameeyay amar security awgis soo saaray oo yiri garoonka waa xirma document loo soo qoray ayayna keenayeen hay'adaha amniga loo soo qoray oo la leeyahay garoonkaani kan soo degi karaan falaajida noocaas ah sidaas yahay mar mar kamid oo bisuuki waxba meesha looga tuuray waxba laga arqaladeeyay dulka horta in la kiciyo fikir dadka isaga soo handaaca ma ayna sidaasay ahayd waa qodob aniga marka la ii keenay oo intaasi national security council isku raaceen waa authorize gareey dadka in dulka laga kiciyo dulka ha lagu daadiyo ma dhihin dhul kale oo dowladdu ay leedahay ayaan dadka ha la dejiyo dhahnay guddi aan u magacaawnay nimankii xildhibaanada ahaa oo dadka meesha jooga u doodayay dhukii magaalada ee maalintaas meesha joogay guddi ka kooban yaan intaan u magacaawnay aan dalka dadkan dhulkaana laga kiciyey dhulkaas ha la dejiyo walaalow gacalay intaas kadib wiilkeygiyow madaxweyne xasan sheekh ninka mitirka inta qaata dhulka cabira dhulka jijiida ma aha madaxweynaha haddii khaladaad ay dhaceen ciddii kaloo shaqo kulahaa la weydiinaa laakiin dadkii dhulkaas laga kiciyey siday u dhammaayeen dhul weliba ka weyn dhulkii laga kiciyey iyo boosas ka badan boosaskii laga kiciyey ayaan annagu asaan garayn oo dowladdu ay lahayd dhul dowladeed ahaa oo laga qaaday hay-addii la hayday oo sharci kale laga soo saaray in laga qaado dhulka oo dadkaas la dejiyo dhulka meeshaasaan ku ogaay baaritaan rasmi oo dowladeed iyo wax haddii la samaynayo sababta uu dhulka dadkii haddii dad la dejin ay jiraan loo deji waayey ama dhulkii danta guudi amniga loo bixiy haddii la bixiy sababta loo bixiyey waxaan u malaynayaa baaritaan kale iyo howlay u baahan tahay dowladnimo in loo baaro laakiin madaxweynuhu intuu kulahaa intaasay ahayd waana documented aniga wixii doorkii aan kulahay waa qoran yihiin waana yaallaan waxaa soo haray taas marka iyada dhulka meeshasaan rabaa inaan ku ekeeyo